waata in ku bilownay madaxweynayaasha maamul goboladeeda Puntland iyo Jubaland ee Soomaaliya ayaa la filayaa in goor dhow ay gaaraan magaalada Muqdisho xubno hor dhaca oo madaxdaasi hor dhac u ahaa ayaa maalmihii la soo dhaafay waxay gaarayeen magaaladaasi kuwaas oo gool xareeyay socdaalka madaxdaasadaba ee labada madaxweyne ayaa la filayaa in ay kulamo ku saabsan doorashada Soomaaliya la yeeshaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo faafaynta warkana waxa ay noo hayaa waatan khadka taleefanka ee magaalada Muqdisho ku jira wariyahayaga Ibrahim Maxamed Ibrahim bal markii hore wufdigan imaanshihii sano gowr Cabdi Fatax diyaar garowga wufdiga siiso dhawayntiisa ayaa hadda ka socota garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho xubna ka tirsan dawladda ayaa halka jooga waxana la filayaa daqiiqada kadib inay halkaasii diyaarada isxiixiga oo ka kala imaanaya garowga iyo Kismaayo ay yimaadaan kuwaas oo la socdaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe labada madaxweyne dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyayba waxaa laga sugayay magaalada Muqdisho tan iyo markii shirkoodii ku dhamaaday garowga ay sheegeen inay Muqdisho tagayaan kulankaasi ma ku dhamaaday toddobaadka xiga dabcan toddobaadkan ayay ahayd inay yimaadaan marka shalay ilaa duraad ilaa axadii waxaa laga sugayay magaalada Muqdisho laakiin aakhirkii maanta ayay noqonaysaa inay yimaadaan Muqdisho halkaas oo ay ka bilaaban doonaan kulamo ay la yeelan doonaan madaxda federaalka marka Ibraahim oo kulamadaas madaxda federaalka ay la yeelan doonaan maxaan ka ognahay dabcan sidii ay ku sheegeen warbaahintoodii ka soo baxay garowga shirkii labada dhinac ee Puntland iyo Jubaland ay ku yeesheen waxay ahayd in ay kala hadlaan madaxweynaha Soomaaliya arrimaha ku saabsan doorashooyinka waxaad ogtahay in shirkii dhusamar reeb saddex aanay ka qayb gelin Puntland iyo Jubaland oo ay kaliya ka qayb galeen maamul goboleedyada Galmudug Hirshabeelle Koonfur Galbeed gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo kulankii dhusamar reeb saddex waxaa la isku raacay qaabka ay noqonayso doorashada Soomaaliya iyadoo bayaan dheer oo laga soo saaray ay dhinacyadaasi ku heshiiyeen in doorashadu ay waqtigeeda ku dhacdo iyo habka iyo hanaanka lagu galayo doorashadaasi dabcan Puntland iyo Jubaland way qaadaceen shirkaasi dhusamareeb iyo wixii kasoo baxay iyaga ayaa isu laabtay iyaguna waxay soo saareen bayaan kale waxayna isku raaceen hadba sida ayaga u arkayaan doorashadu inay ku dhici karto dabcan waxyaabaha ay ku heshiiyeen labada dhinac ee Jubaland iyo Puntland ayay la imaan doonaan Muqdisho halkaasoo ay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo kala hadli doonaan dabcan halka waxaa ka bilaaban doona wada hadallo ku saabsan sidii labada dhinac ay isugu soo dhawaan lahaayeen hadday noqoto in bayaankii dhusamareeb iyo heshiiskii dhusamareeb in wax lagu daro ay noqoto dabcan iyana waxay u baahnaan doontaa in madaxda kale ee maamul goboleedyadu iyana ay shirka ku biiraan laakiin ilaa hadda waxaan ognahay waxa weeye in labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubaland ay la ballansan yihiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo lagana wada hadli doono arrimaha doorashooyinka sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani tan iyo markii la doortay waa boqoshadiisii ugu horreysay ee uu Muqdisho ku imaanayo maanta marka dabcan waxaa laga yaabaa sidoo kale inuu arko safiirada dalalka waaweyn ee safaaradaha ku leh Muqdisho Cabdi Fataxo waata marka Ibraahim oo bal dhanka ammaanka iyo wadooyinka la xiri jiray iyo iyana inoo bidhaame dabcan saaka magaalada waxay ku waabareysatay iyadoo gaadiidku ku yar yahay wadooyinka wadooyinka qaar badan waa la xiray dabcan magaalada markeedii hore amniyan daamood ayay u qaybsaneyd labadaas daamood marka laysaga kala ma gudbaynin saaka oo waa la joojiyay gaadiidka marka dabcan wadooyinku saaka qaybo badan oo kamid ah way xirnaayeen oo dadku socodka gaadiidka aad buu u yaraa taa beddelkeedina dadka lugeynayay ayaa aad u badnaa aadad u mahadsantahay Ibraahim Maxamed Aadan wariyahayaga magaalada Muqdisho ayuu kaasi khadka taleefanka toos ugu jiray wararkii ugu dambeeyay ee madaxda Jubaland iyo Puntland ee Muqdisho tagaya wararkaasi naga siinaya wixii kasoo kordhana idaacadahayaga dambe ayaad ku maqli doontaan balse markan aan fursad siiyay qaar ka mid ah dhageystayaasheeda Facebook-ga Maxamed Shaafi Sheikh Xasan oo kasoo qoray Cabdu Waq wuxuu leeyahay madaxda Puntland iyo Jubaland ee maanta safarka ku tagaya magaalada Muqdisho waan bogaadinayaa runtii waa tallaabo wanaagsan oo waxa ku oola buu yiri waxaana ka rajaynayaa kulankaasi in la yeelan doonaan madaxweynaha Soomaaliya inuu noqdo mid la isku qalbi xaaro oo ay ku dheehan tahay isku duubni iyo waliba isku tanaasul siyaasadeed si ay dalka uga qabsanto doorasho loo dhan yahay Jaamac Maxamed Fuud oo caynaba kasoo qoraysa waa uu ka reeyay duniya dhageystahaasi wuxuu leeyahay waxba soo kordhin mayso madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland ee lagu waday inay gaaraan magaalada Muqdisho si arrimaha doorashada ay kala xaajoodaan madaxweyne Farmaajo waaye buu yiri waa uu sababeynaya wuxuu leeyahay tigitaanka Saciid Dani iyo Axmed Madobe ee magaalada Muqdisho waxaa ku qasbay
bay beesha caalamka inta beesha caalamka ku dhex jirto siyaasiinta Soomaaliyana ee Soomaaliyana waligeed Soomaaliya cageeda isku taagimayso waxaan qaar kamida dhigaysaasha BBC Facebook kaga nagala socotaana waa BBC markana ee wararka caalamka inuu eegnaa wasiirka arimaha gudaha ee wadanka Turkiga ayaa sheegay in booliska dalkiisa ay xireen abanduulihii ama taliyihii ugu sareeyay ee ururka la baxay dawladda Islaamiga ee wadanka Turkiga Suleyman Soylu ayaa sheegay in ninka laga shakisan yahay ee lagu magacaabo Maxmuud Özden uu waday qorsho weyn oo si joogto ahna uu amarada uga heli jiray Iraq iyo Suuriya si uu weerar gudaha uga fuliyo Faarax Ramadaan ayaa warkan isku soo duwayna la socodsiinaya Wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga ayaa qofka la tuhunsan yahay magaciisa waxa uu ku sheegay in la yiraahdo Maxmuud Özden waxaana inta uu raaciyay in howlgalku uu wali socdo iyadoo shakhsigaasna su'aalo la weydiinayo ninkaas ayaa waxa lagu tilmaamay inuu ahaa amiirka kooxda mayalka adag ee khilaafada Islaamiga ee Turkiga booliisku waxa kaloo gacanta ay ku dhigeen kombiyuutar uu ninka isticmaalayay iyo macluumaad digital ah oo la sheegay in ay ku jireen afduubyo qorshaysnaa in lagu dhaqaaqo gaar ahaan siyaasiyiin Turki ah oo la qorsheynayay inta la qafaasho in Suuriya loola tallaabo wasiirku waxa kale uu sheegay in kooxdu ay qorsheynaysay inay weeraraan meherado ganacsi oo Turkiga ku yaala wasiirku waxa kale uu warfidiyeenka u sheegay in xogta ninkaas lagu qabtay ay ciidanku ka heleen howlgal ay ka sameeyeen magaalada Istanbul toddobaadkii hore iyadoo kooxdu ay markaa isu diyaarinaysay inay qaadaan weerar la yaab leh howlgalkaasoo horseeday in la xiro Özden waxaana sida wararku ay sheegayaan laga soo qabtay ninkan magaalada koonfurta ku taalla ee la yiraahdo Adana booliska Turkiga ayaa waxa ay qaadaan howlgallo ka dhanaha kooxda khilaafada Islaamiga 19kii bishii Luulyo ayaa howlgal laga sameeyay magaalada Istanbul waxaa lagu soo qabqabtay 72 qof oo kooxda lala xiriirinayo kuwaasoo looga shakisanaa in ay weerar maleegayeen bishii horena booliska gobolka waqooyiga galbeed ee la yiraahdo Bursa ayaa gacanta waxa ay ku dhigeen nin looga shakisanaa inuu ka mid ahaa kooxda IS oo sida la sheegay qorsheynayay in uu weerar ku qaado saldhig booliis Turkiga waxaa soo maray tiro weerar ah oo ay ka dambeeyeen kooxda IS 5 sanadood ee lasoo dhaafay waxaana weeraradaas ku jiray mid lagu qaaday goob lagu caweeyo habeenkii loo dabaaldegayay sanadka cusub ee 2017kii halkaas oo ay ku dhinteen 39 qof oo ajaanib u badnaa waata faarax lama nada yuu mahadsan yahay bal markana facebook aan ku laabtay mustafa umar abdi oo kasoo qoray magaalada cadaado wuxuu leeyahay hadalka kasoo baxay dawladda turkiga ah in ay qabatay hoggaamiyihii ururka la baxay dawladda islaamiga ee dalkaas waxba soo kordhin maayo wuu leeyahay waaye buu yiri hadalkaas waxa bedelkiisa la magacaabi doonaa ninkaasi hoggaamiye kale oo howsha halkiisii ka sii wada fuad cabdullaahi umar oo abdu kasoo qoraysa wuxuu leeyahay dawladda turkiga inay sheegtay in ay qabatay hoggaamiyihii ugu weynaa ururka la baxay dawladda islaamiga waan bogaadinayaa runtii waana mid dhabarjab weyn ku ah kooxdaasi waxay dawladda turkigana u tahay buu yiri tallaabo wanaagsan oo ay hore u qaaday waxaan qaar ka mid ah dhigaysaasha BBC Facebook ka qayb gal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxay tahay text message telefoonka nambarkiisu yahay 4477862 kadiba waxay kula tahay BBC Soomaali saacadu haatan waxay maraysaa 2:00 duhurnimo iyo 12 daqiiqo iyo 20 ilbiriqsi waqtiga bariga Afrika warbixinada kale ee noo soo socdana waxa ka mid ah ciyaarihii iyo waliba muddo 5 sanado kadib markii qaarada Yurub dad badan oo qaxootiga ku qulquleen ayaa waxa ka mid ah dadkii tagay meeshaasi Soomaali waxay nagu warameen wixii ay filayeen iyo wixii meeshaasi ku arkeen warbixinta way noo soo socotaa balse markan dhaqaatiirta caasimadda Nigeria Abuja ayaa waxay maanta bilaabeen shaqo joojin aanay waqti u qaban oo ay ugu cabanayaan in aanan tan iyo bishii April ee sanadkan la siin lacag gunooyinka ahaa ee cudurka COVID-19 ahayd in lagu bixiyo ee ururka dhaqaatiirta ayaa sheegay in xubnihiisa ay ku jiraan dhibaato dhaqaale kadib markii mas'uuliyiinta Nigeria ay ku guuldareysteen inay fuliyaan ballanqaadyadii ay galeen sidaas oo ay tahayna waxay soo mareen buuri waxaanu soo marnay bay dhaheen wadaxaajood xiriira Nigeria ilaa haatan waxay diiwaan gelisay in ka badan 4,000 oo xaaladood oo fayraska corona wariyaha BBC da Isxaaq Khalid ayaa faahfaahinta warkan goor uu idin soo diray waxa soo akhriyay haatan isudu
كسو بيري حسن علي جيل حسن ان عبد الفتاح دخاتيرتان رير نيجيريا يا سفكور كجيري دالادا لغولا دغالما يودر كوفيد 19 ايه كدشاي فيروس كا كورونا دالكاس نيجيريا وحين شيغيان اني اد و خمادين ان مدو بيرو اه انان لا سينين لاغو غونا او هيد ان لا سيو مدد اي لا تعاليان عذر كان كوفيد 19 تا او اي شيغين هاتان اني كو خسبرادين اني كو دقاقان شقه جوجينتا اي مانتا بلابين او ايسان وقتيودا عييمين ماركاي جوجين دونان ان شقه جوجينتان ايا سامين وين waxay ku yeelan doontaa xarumaha lagu la tacaalo cudurka COVID-19 iyo guud ahaan isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ah ee Abuja en عبد الفتاح دخاتيرتان waxa ay wacad ku mareen inaysan shaqada ku laaban doonin ilaa iyo inta ay ka helayaan waxyaabaha ay dalbanayeen oo dabcan ah in gunooyinkaasi loo balan qaaday ka hor intuusan cudurkan ama markii cudurkan bilowday in hase yeeshee dhaqaatiirta masuuliyiinta dalka Nigeria wali kama aysan hadlin talaabadaasi ay qaadeen dhaqaatiirta ee ah shaqo joojinta in inka badan konton iyo 4000 oo qof ayuu cudurkaasi COVID-19 ku soo ritay gudaha dalka Nigeria iyo inka badan kun qofna ay cudur ku dhinteen en waxaana ku jiray sida la sheegay en dhaqaatiir en bishii juun ee sanadkan ayaa howlwadeenada caafimaadka dalkaasi Nigeria en waxa ay ku dhaqaaqeen shaqo joojin guud ahaan dalka oo dhan ka dhaqan gashay waxayna markaasii ka cabanayeen in aysan haynin qalabkii looga gaashaan laha cudurkaasi COVID-19 dabcan waxyaabaha ay xirtaan dhaqaatiirta en iyo sidoo kale arimo kale oo dhanka mushaaraadka ah en haatan en urur ka midowga dhaqaatiirta dalkaasi Nigeria ayaa waxa uu walaac ka qaba marka tirada dhaqaatiirta iyo howlwadeenada caafimaad ee cudurkan soo ridanaya waxayna horey u sheegeen in bishii Juun oo kaliya ilaa 10 dhaqtar ay u dhinteen cudurkaasi COVID-19 ee safarka ah ee dunida dhibaatooyinka ku haya Cabdi Fataax hadii aad ku cusub tahay fadlan channel-kan subscribe saar calaamada gambaleelkan furo si ay ku soo gaaraan fiidiyowyada ama muqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno share dhe oo sii faafay lana wadaag saaxiibada hadii aad faala qabtana commentiga hoose noogu soo gudbi